waxaan tixgelinay dhibaatada amniga uu ku yahay baxrinta beelaha ee dalkaana keeno. Waxay ahayd in lala tashado ay keenaan soo qoraan baxrinta dhibaatada ee qaraxyada laga sameeyo ee hay-adaha nabadgelyada dhibaatada ku qabaan, in meeshaa laga mamnuuco ay keenaan ahayd amba gacan amniga lagu hayo baxrinta lagaa maarmi karo, laakiin gacan amniga lagu hayo baxrintaas oo dhibaatada ahlaga loo keentay. Hay-adaha amnigu waxay dhibaato badan ku qabaan dekedan xamar amba dekedaha kale. Waxaa ka soo dego baxrin qaraxyada laga sameeyo iyo wasaaradda gaari wasaaradda howlaha guud oo iyadana gacanta ku hayso baalka la yidhaahdo dhagaxa lagu jebiyo kaarooyinka lagu jebiyo ee baaruudda ah. Waxaasoo dhan wax nabadgelyo dhibaato u keenayo waay. Marka anaga waxay ila tahay in guddigan beeraha amba wasaaradda beeraha ay keenaan baxrintan amba loo yeero hay-adda NIS amba nabadgelyada ee la weydiiyo maadooyinkan dhibaatada faraha badan ku hayo ee gacanta ku hayo qaraxa laga sameeyo. Waxaas iyadan la iswaafajinaa anay maqlo guddoomiye la ansixiyo aad iyo aad u mahadsantahay.